بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسؤولين تهجانك حسبك كلبية بهوين تصحافظة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد اللولة السعودي شعب كرير شمال اللاندية صحافظة بقى waxay noognahay in muddo ah ay socdeen wada hadal dhexmarayay labada xisbi mucaarid iyo xisbiga kulmiye. Waxa goobjoog ka ahaa wada hadalkaas madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku xigeenka, labada gudoomiye gole, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha golaha guurtida. Waxaa ka horreysay in salaadiin ka kooban salaadiinta jamhuuriyadda Soomaaliland in iyaga laftooda isu xil saareen in maxaanku idhaahdaayey ay isu yimaadaan labada xisbi mucaarad ergo ugu tegey inay shir ku yimaadaan oo ay aqbalaan inay wada hadal la yeeshaan xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaynu ognahay in wadahadalladaas ugu horreeyey oo bilaabmay bishii May, intaanay salaadiintu arrinkaa gelin, in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu erga u diray labada xisbi mucaarid ee Ucid iyo Wadani, ergadaasoo uu hoggaaminayay la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde. Xilliyo fara badan xilliyo madaxweyne badan ay joogeen wasiir ka soo ahaa dalka, maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in ay isagii odayaashaasi ay ugu tageen bishii May bartamaheedii labada xisbi mucaarid inay ugu tageen in ay ergo in ay yimaadaan wada hadal la isugu yimaado. Waxa ummadda reer Soomaaliland ay ka waraysaa oo horena aan ugu sheegnay haddana aan u sheegaynaa in bishii May oo ah maalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland, maalintaas ay diin May qarannimada Soomaaliland waxa ummadda Soomaaliland ka gaadhayna aynu wada ognahay wadahadal bisha 16-keedii May la isugu yimi oo wadahadalkii loo soo jeediyey maalinta qaran kara aan ka wada qayb galo. Wixii ka dambeeyana wadahadalladeen aynu wadno inay labada xisbi soo jeediyeen oo isku raaceen oo yidhaahdeen maya maalinta qaranka ka wada qayb geli kari mayno, gobolladaanu barnaamij ka samaysanay waanu maxaanku idhaahdaayey Cali Waran Cadde tal u soo jeediyey oo dhamaysa intiina kalena barnaamij labada musharax Faysal Cali Waraabiye Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirana maalinta ay diin Mayda ha joogaan. Arrinkaa markii ay diideen waxaanu markii dambe nidhi war waa maalin qarane, hadday isleedin madaxweytooyada habeenka xafladda dowladda ku shibra waaqlaynaysaa waxba ha tegin, laakiin maalinta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay dabaal degayaan ummaduna dabaal degayso maalintaa qura jooga, maalintiina way diideen. Dabeedna waanu fasaxnaa waxaanu ku nidhi waxba dhib ma lahee idinkuna meelaha gobollada iska taga. Waxaynu ka warqabnaa in markii arrintaa dabadeed salaadiintuna ay timi ergo ay ugu tagtay, maantana ay qirteen in ergo loogu yimi ayna ku adkayd inay aqbaleen in markaa madaxtooyada laysugu yimi intalada lasoo jeediyey ay ahayd salaadiintuna way mahadsan tahay, arrintanina sharciyad bay fadhidaa. Labada gudoomiye gole ee sharci dejinta qaranka u qaabilsan ayaa goobjoog ka ahlaanaya iyaga idin dhegaysanaya. Madaxweynuhu hadalkii uu ku furay qoladaasaa dhexdhexaadinaysa, maantana ay dafireen oo ay yidhaahdeen madaxweynuhu muu oranin qoladaasaa idin dhexdhexaadinaysa, annakana aynu gulahal qabsanayeen.
arintaas 12kii bisha 13kii 14kii iyo 15kii bay socotay. Maanta waxay jeediyeen qaraarkoodii bay jeediyeen saaki labada gole labadooda guddoomiye arbacadii hore ayaanu dhammaynay labada iyada qodha in aanu doodoodii jeedino. Arrintaa markaa labada oday waxay soo jeediyeen, inkastaa dacwadiinni jeedsateen, haddana dad mas-uuliyiin ahoo qarankan xusbiyadii qarankaa baa tihine bal ordoo dib isugu noqdo oo arrinka had inkastaa wixiinni jeediseen bal haddayna talena gaari kartaan isku daye aad bay uga soo horjeesteen. Annaku waanu ogolaanay, aakhirkii waa laysku kaayo daray, arbacadii baanu ambassador ku shirnay, 3 iyo 3 iyo 3 sagaalkaasaanu ahayn. Waxa aanu isla soo qaadnay war haddii la isku soo keen daray halkeebaynu maxaanku dhahday wax marinayna. Waxaana lagu yidhi annaku waa annakii meel istaagnay, idinkaa xusbul xaakimna ah, maxaanku dhahdayey maxaa doonayseen ee aynu iminka doonaynaa ee aynu dib u ambaqaadi karayna. Waxaanu ku nidhi annaku waxa ay nala tahay dacwadna waynu jeedinay, talana waa laynaga rabaa, waxaanu annaku isleenahay waa ambaqaadi kartaan oo aanu talo ku soo jeedinay. Kow, arrinkaynu ka hadlaynaa waxa uu ku gebagaboobayaa oo ku intahoonayaa oo aynu maxaanku dhahdaayey wadagelaynaa waa doorasho dalka ka dhacda. Mar haddaynu arrintaa doorashada wadaxgelayno, 3 qodobaanu anagu soo jeedinayna. Wixii aynu ku doodnay waa meesheeda. Marka ugu horreysa wixii aynu ku doodnay islamaanan khilaafin, waa laysu kaayo daro qolo waliba ajanda keena baa la yidhi. Ajandaanu isu keennay, ajandahaasi waa 6 qodob buu ahna. Waxa ajandadaasi wuxuu ahaa marka dal laga yimaado dad muslim meel isugu yimaadaan qur-aanka ku furtaan inaanu sameyno guddiga doorashooyinka qaranka National Electoral Commission-kii in la sameeyo doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha iyo ururada in laga hadlo, iskumaanaan raacina laakiin in laga hadlo. Labada guddoomiye gole oday Saleebaan iyo Cabdirasaaq Khaliif inay labadoodu noo noqdaan wakiiladii, inay noo noqdaan dhexdhexaadiyeyaal, in laga dhagaysto oo iyagu ay qodobkaasi gaar u ahaa oo aanu annana la waafaqnay oo idhaahdeen qodobkaa gaar baanu sidana. Qodobkaas waxay inta ku magacaabeen qodob odhanaya cabashooyinka xisbiyada mucaaridka ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka tirsanayaan. Ajandaha markii aanu gudagalay, intaanan gudagelin waxaa nalagu yidhi 13kii bishan 9 subaxnimo isu kaale, dabadeedna isla eega, ajanda isku raaca, 10 haydi yimaadaan madaxweynaha iyo labada guddoomiye gole iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waanu isku raacnay ajandahaagii baanu sheegnay, doodayadii baanu bilownay. Doodii haddii aanu bilownay maalintii arbacadiina khamiistiina laysku kaayo celiyey waxaa ahayd in aanu axaddii isu nimaadno. Axaddii war baa noo yimi, waxaa la soo faray guddoomiyaha guurtiga. Warka la soo faray wuxuu ahaa xusbigii wadani oo aanu xusbiga u cidla soconin, fariin waxay soo direen inay madaxweynaha arkayaan. Fariintaa markii la keenay ee oday Saleebaan ka tegay madaxtooyada oo annaku aanu isku hadhnay oo aanu isweydiinayno ma madaxweynaha keliya bay la hadlayaan mise xusbiga kulmiye la hadlayaan, ayaa telefoon soo dhacay. Waxa la yidhi waanu soo soconno, haddaanu cabaar sugaynay, haddana waxa la yidhi ururkii wadani wuu baaqday. Anigaygani Saleebaan baan ka daba tegay, Saleebaan baa lay diray oo aan ka daba tegay oo aan leenahay Saleebaanow warkii qoladii wadani way ka baaqatay. Ciddii fariinta lasoo faray baanu noo timi, waanu weydiinay, way la hadleen. Qori xare iyagii baaba salaadii makhrib wax yar horteed noo yimi. Salaadii makhrib waxaanu aniga ku wada tukanay guriga Saleebaan. Saleebaan way la faqeen,
markii dambe annaga waanu wada hadalnay. Dabadeedna Cabdi Raxmaan wuxuu igu yidhi, aniga Saleemaan waxaanu ku wada hadalnay inaanu berita sagaalka u nimaadno. Haye, ballantii maanta baaqatay maxaa laga yeelayaa? Hadday noo suura gasho, waxaanu idinku imanaynaa ilaa iyo 10 ta Saleemaan iyo markaanu soo dhameysanno. Igumay odhanin markaa Cabdirasaaq waanu la kulmayna. Anigu dadna waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaano, ballanta aad doonaysaan inaad ku timaadaan ma madaxweynaha keligii baad rabtaan, mise waxaad rabtaan qoys xusbiga kulmiye iyo macal madaxweynaha? Waxay yidhaahdeen, annagu maya ee waxaan rabnaa intaynii wada hadlaysay inaan isu nimaadno. Waa ay idinkuna goobjoogtihiin, waanu kala tagnay. Saaka markaa labadii guddoomiye ayaa yimi, madaxweynahay u yimaadeen. Madaxweynaha markaa ay u yimaadeen waxay yidhaahdeen, maxaan ku dhahdayay annaka qoladii xusbi way noo yimaadeen, labadii xusbi hadday noo yimaadeen waxay yidhaahdeen maxaan noo haysaan, ballanta iyaduna waxay ahayd odo raate naga baajiyay kulankayagii aaskii shaqaalasiga allaah raxma ayaa naga baajiyey aas qaran oo dee dadkao dhan dahawlihiiba la wada dhigayoo madaxweyne ilaa iyo cid waliba ay tagtay buu ahaa. Dabadeedna markaa waxay saaka inaanu isu nimaadno, labada odayna noo yimaadaan. Dabadeedna annakoo labada oday noo yimi, ciddii wax kordhinaysa hadday kordhin karaysana ay sheegto, haddii aanay waxba kordhin karaynina ciddii kale ay tidhaahdo, horta annaku waa naga intaa dacwadayadina waatan. Saaka markii laysu yimi shir jaraa'id bay qabteen, odayadiina waxay ku dhahdeen maxaan noo haysaan, way ka tageen wadahadalkoodii saxaafadda, da idinkaaba warka saxaafad u ah, annagana maxaan ku dhaqday waanu la soconnaa. Waxaa lagu yidhi markaa xusbiyadi waxay yidhaahdeen labadii nin ee uu guddoomiyuhu madaxweynuhu u yeedhay ee isagu intay uu dee xilka saaray, labada nin madaxweynuhuna uma yeedhin, kulmiyo gaarina uma yeedhin, u cido gaarina uma yeedhin, wadan iyo gaarina uma yeedhin, annagoo wada joogna ayaanu ajendaha isla ogolaano, kaasaanu isla ogolaano, inaanu labada oday isla ogolaanay in ay noo noqdaan dhexdhexaadiyeyaal. Labadayda qoloqolo waliba dacwadeediiba jeedisay, annagu dacwadayadii baanu jeedinay meelahanu ku kala duwaneen. Waxaa ka mid ah kow, ayagu dacwadoodii waxay ku jeediyeen waxaanu isla ogolaanay kow, marka ugu horreysa in komishinkii qaranka la dedejiyo, golaha baarlamaanka uu ka soo noqdo fasax, bacdama komishinka ay ogolaadaan mudanayaasha baarlamaanka ihi, mudanayaasha baarlamaanka ihina ay ka soo jeedaan saddexda xusbi qaran, in saddexda xusbi qaran mudanayaashooda ay maxaanku dhahdaaye la socodsiiyaan oo ay ogolaansho uga raadiyaan in saddexdayada xusbi aanu ogolaano komishanka doorashooyinka. Kow, laba, in komishanka doorashooyinku isagaa maamula, haga, qiyaad diyaariya dhammaan qodobada iyo tartiibaadka procedureska doorashadu ay marayso. Waxa ay ku doodeen in madaxweynuhu, in komishan doorashada madaxweynuhu dib u dhigaayo. Annagu waxaanu ku doodnay inaanu madaxweynuhu shaqo ku lahayn maalinta doorashada la qabanayo, awoodihiisa madaxweynahana ay ka baxsan yihiin, keliya uu ku leeyahay marka komishanka doorashadu uu tilmaamo maalinta doorashadu la qabanayo inuu madaxweynuhu ku leeyahay oo keli ah, oo uu xeerkaasi qoraya 91-2020 xeerka 29-29-aad 2020-ka soo baxay, ayaa wuxuu madaxweynuhu siinayaa inuu isagu wareegto ku soo saaro oo uu yidhaahdo sida komishanku sheegay, anigoo cuskanaya qodobka waxaa la qabanayaa doorashadii maalinta. Annagu ku doodnay inay taa tahay. Waa laba, shirka hore ee aanu may horaanteedii isugu nimi ee maalintii qarankana ay diideen, markaanu isu nimi 13 qof baanu ahay,
شن قف بيب أخايا أنكم السديد قفبان معه وحن نقول سيد إحنا أنكها وذا يدي على ورن عدي قدوميها بعرمان كأم مدحينه إرجدا أدري إن أي محان كل هذا أي مدان ما نتأمل كأنه أنكوا هذا اللي وحن نلاقوه يدي هدي أحس في كل ميتين أنكوا يدك حبيد ما هي سنة مدحينها سنة أنكوا حوا هي سنة وأن كعلن وحن نكون لين مدحينها سوى كي قرن كهدي هي ستان يدين كمسو تشيدنا لكن أنا كهدان إنه هاي حسب ككل مية استيك هولدر بانه إنه هاي ده أنا يعيش عنه قمة إنه هاي وحكاه لي سنة وارنتي دور شدة وحكاه لي سنة وأروح رضا إمك الله سمينا أيوة مر هدي أنت عكاه لي سنة أو أنه ده أنا يعيش قمة إنه هاي ميل أنا تشوجين لك جماعة هذلكروا ميل أيضا يدين كتشوجين لك جماعة هذلكروا ده بدهم حلقوه يدي دور رضا يهمنا خصمينا أنا كنا كنا ده جابنا هاي سنة الندائي مدحوينها لفتي سنة وحنو يري وردعني قال لي هيستيها الدبن الدايق هل كان مركي مريسي وحنو ريان أنك ألا نايدين قادرنا إنا وحفظ قال الله الإنسان وأنو كتقنا طعبت دي دي وحنو كسو تشيدي ني سيدم وحنو كسو تشيدي ني قوضبادة الشرعي إيه خسية حنانك دورشادة حسبية دا إياه ورغدا دالك كسور دعي شرعية دي اللغو سوى مامولي إيا تمانتا اللغو مامولي أو حير كاسر بار 91 لما دكوني لما تنك إيو إيا حير كا لأن هذا حير نبر فودين لما دكوني كوبية تمانك لما دا حير با مامولان محان كورا هدايي شرعية الدورشوين كاللغو مامولا لبدي كون يا لبدي أرورتدي سياسي قاها اي مركاسو ترتمي حير كي اللغو سو مامولا واقع واحكو سو بحي أدب واحكو سو بحي كلمية واحكو سو بحي أعد مرلبات كي ديب اللو عم بقاضي طبان كي سندود اي نمادين واحكو سو بحي وداني هي كلمية هي أعد باكو سابقين مارك هادن بيه ماركو نالا ترتمع ايه وداني إساقا أورورا أنا كنا نحس بيه قرن نحي دود دا يدا ما يحين وار أورور باعت هيا أنك نالا ترتمع ميسي دورا دا يسكتك ما انت نننن لغا يلي مايو نن حق ومالها مدحوينو حق ومالها أنكو كلميين حق ومالهين ودانينا حق مالها وعدنا حق مالها إن محانكو لها دايي قرور هذا إمك الله إلا هذا ترتنك قلي مايين كاسات دي دايين لبداني قارنك وحا لغو مامولا شرعيات وحا لغو مامولا الدستور لابا صدح هذا لبدا قرور أخ شرعيان هل كان كسوا قاعدين وحا كدق من الدستور كقارنك سومالي لان مدل اسكاسا ما يستينا معها بالعيد قوني سميستينا معهم أرنكم مركو هالك أمر عيون أنكو أنو إنتي كالورد سود ويني أرنتي كالورد لغا هدلي حوشان وردن اللي سكو سود برهدي حسبية قربة أنو نهاي حسبية دا قارن كووحا أي كم بديهين دادك قارن كشرعية ديسا صاحبة دا يما أنت وحا هدالة دو دي كما دحنا محكمة دا الدستوريقة أركي دا لغمقة منكرو لغمقة منكرو دورشة لغو ما قبان كارو حيرانك الدورشة ده مجلي كارتو حدا معها حلية دي اي نسو قادي ان دورشة ده كيس كان لو قدبيو محانكو راهدا يي محكمة الدستوري قاعة قارنكا قارنكا نسو ده نوغن هاي وحكو دي سيه هاي صدح قولا قولا ها فلين تمدح وينو كمدح دي تمدح دي هاي قولا ها شرع دي چنتا لبدا قدومية اي كمدح دي هين قولاهن محانكو لهدايي كارسوركا او محكمة السراء اي قدونكا كتاي قدوميها محكمة السراء او كمديهاي لابدي كن ايشنتي لحي اللاباتنكي بشي اللابات دودي كدعدي مدحوين خيالة او مانت تشوغا ايه قوليه وكيلة دي مركات تشوغي او دي
in doorashada maxaanku dhahday ee golaha wakiiladu ay dhacdo waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare ayuu u gudbiyey. Maxkamadda sare qaraar bay ka soo saartay. Qaraarkii maxkamadda sare ka soo saartay ayaana lagu qabtay doorashadii golaha wakiilada 2005. Waan ka xumahay laba xisbi qaran. Xisbiga uu cidna yahay xisbiyadii ugu horreeyay dalka ka asaasmay. Xisbiga maxaanku dhahdayay wadanina uu yahay xisbiyadii 10 sanadood hortood soo abuurmay. Waan ka xumahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi inuu yahay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa. Cabdilcasiisna ay guddoomiye ku-xigeen soo ahaayeen. Xeerkaa markii la sameeyeyna uu isagu guddoomiyihii saxeexay oo ahaa. Inay maanta yidhaahdaan go'aanka maxkamadda lama qaado. Bal marka ugu horreysa annaga de in sharciga jahliyadii naga gasha ma nihin haddaanu nahay xisbiyada qaranka ee distoorka qaranku waxa uu odhanayaa maxkamadda distooriga ee dalka qaraaradeeda iyo maxkamadaheedu way ka madax bannaan yihiin maxaanku dhahdayay labada gole ee kale golaha madaxweynuhu uu madaxda ka yahayna way ka madax bannaan yihiin golaha maxaanku dhahdayay distoorka sharci dejintana way ka madax bannaan yihiin. Madax bannaanida waxaa siinaya distoorka aydu ka arkaysaan qodobka 7-9aad iyo qodobka 8-9aad iyo qodobka 200-aad iyo qodobka 300-aad ayaa wuxuu madax bannaaninayaa qaraar kasta oo maxkamadda distooriga ay soo saartaa inay labada kole ay ka bannaan yihiin. Qaraarkanna maxkamadda maxaanku dhahdayay distooriga bishii 2005 qaraarkaasay soo saartay 3 qodob ah ee bannaynaya in maxaanku dhahdayay doorashadii uu bannaynayo waxay laashay qodobadii ay ku andacoonayeen maxaanku dhahdayay baarlamaanka oo ah qodobka 7-8-3-4-4 ee xeerka doorashada golaha wakiilada 2002 ee 2005 ayay maxaanku dhahdayay laashay. Maanta qaraarka maxkamaddani ay soo saartay yaa loo soo saaray? Ma musabbixaa loo soo saaray? Ma kulmiyaa loo soo saaray? Qaraarkan waxaa dacwooday oo u gudbiyey maxkamadda 24 qof baa u gudbiyey oo siyaasiyiin ah oo kuwa hadda soo saaray ururada siyaasiga furtay ah. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Xuseen Iimaan, waa Darewal, Ismaaciil Maxamed Hurre, waa Ismaaciil Buuba, waa Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Cabdicaali Jaamac, Sucaad Ibraahin Cabdi, Sacadiye Axmed Muuse, Cabdinaasir Maxamed Shide, Cabdisamed Maxamed Cartan, Maxamed Cismaan Yuusuf, Cabdicasiis Maxamed Cabdi, Maxamed Axmed Cismaan, Axmed Cali Geyd, Saleebaan Ismaaciil Axmed, Mustafa Cabdi Ciise, Maxamed Cali Hayste, waa Maxamuud Cali Hayste, walaalkii Maxamed Cali Hayste ku khaldamay, waa Ramax, Maxamuud Cali Hayste, Farxaan Cabdi Maxamed, Maxamed Xuseen Caydiin, Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi, Xamse Xasan Axmed, أحمد علي فارح سليبان داهر عبد الله أيان أحمد حاشي منو حسين خليف أحمد محمد عيسى واتن قراركم محكمة قراركم محكمة دو محيلا دا هاي دعوة دو يي كسعوتا كسعوتا دانايا ياشا عبد الله حسين إيمان إيا صدح يلا تنكح منو داك على الله سعودا دانايا ياشو waa dadka la yidhaahdo afka qalada la yidhaahdo stakeholders yaa geeyey warqada labaad ee dacwadda. Warqada labaad ee dacwadda waxaa geeyey 29 mudane oo golaha wakiilada ka tirsan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. 29-ka dacwadoodii way laashay, waxay qaadatay iyagaa la qaateen. Waxaa markaa iminkana taagan oo aynu halkan ku haynaa
محكمه مركز الدستور قدبه دينا كاسا سوناايا ارنت ايميكا تاغني وا مخاي ارنت ايميكا تاغني وها ويهي لبدي قدوميه ولبا قدوميه او هوغاميه قولها الشرعي دجنت اي دلكا مدة دورة مرنا دحدحادين يجو كتري مرنا محانكو دهداي نهر فلي ايا ساكا وحنكحون هاي قرار كسوب حين اي تاي لبدينين او مدحوين هو يادي انا كو منا قانا لبنين او الله يادي لبنين او الله يادن كرانا او منا قانا دنقار او انك اي نوفلين اي ان مجرتو لبدا قولا وحانو حانونا قانا لبدا قدوبيه قدومي سلامان محمود عدن قدوميها قولها قرتد عبد الرزاق خليفنا وحنون قلنا قدوميها قولها وكيلها عبد الرزاق كما صبحين حسبك كل مية حدنا معها حسبك كل مية حسبك وداني بو كصبحي حسبي هذا معارض كابو كتر سيهاي وحقنا نون قلنا إنه نقول لي هاي قدومية صدح دار دار قرن كان لغو مامولو ميت كميدة قدومية كأن احترام كيسو نقول لي هاي هايبادي سو نقول لي هاي شرفتي سو نقول لي هاي سياسيا نوحا نكوكا لدوانا ميشا دي تالا لكن مركا الله ايقا هيا كاسا نورد حيا شرعية داسا نورد حيسا دستور كا قرن كان نورد حيا شعيلنا نومد حيا قبيلنا نومد حيا أبترسينا كلنا نومد حيسا كاسا نكو احترامينا معارض كمركو يهانو وانا صهر فلسان النايو واهم لو انه قدومي دوان نقو يرى شهر فلسا هل كان نقا يرد شرعي اصان نحي سان نايا شرق اصو يساقونا نقو احترامي وان كحون نحي عدو نسيني بريتا دل كان معمشو بدحوين ايال كان نقطو انا سيدا دادك ان سوق تشوغا ولما عاملان او ولا دقمان او هذا الهين تودا وصان ايان قال كدل بالي رقرتي سنسي نيكا مركات سياسات كتورتو اي ادون السائرة دو دحادشان اقوان سيكي سنسي اعتراف كي سنسي مدنانتي سنسي براتكول كي سنسي وحنو كحونا هاي ان حسبيادو اي نقدان امكا ان اي كبحان لمان اوود شرعيات اي وقرن كليا ما انت دو تمركا انو تشوغنين اوها كمد وحيالها انو سوچه دينين اوها كمدا ayaan tii dhawayto markii arintaasi ay jirtay ee mudaharaadka hawshiisa laga hadlayay ee aanu anagu soo tilmaanay inaanu mudaharaadka inaanay sharciyad marin iskama aanan hadlaynin oo mana aanan lahayn sharci umaydaan lihidin sharci way u leeyihiin anana sharci waanu leenaa kuwa mudaharaadka imika abuur maayaan waxaanu ka joojinayaanta inay mudaharaadaan oo ay sababtu tahay اللي سكوره تيجي دلك عقله إلى علينا يعني وين كучر ما يوم ماي بين كучر ما لا فرق بدن ندد خرب بدن بتقولي ترى سمينا يعني ولا قاعدة شرعية أو قلانة إنسان هانكو ده داي مظاهرات يا ذكاء هذا السنة يعني مرينا أنو خرانو قاعد لا يوم هذا كتير قال ما يوم حيردن ودستور كم دلك كده يعني أول هذا حير نمبر 52 ayaani meel alaaliye meel ay ka soo galeen aan jirin waxaanu sheegnay in iyagu xisbiyadii qaranka ah in ay sameeysteen ciidan beeleed haddana maanta waan leeyahay in ciidan shicib oo aan ciidan qaran hayn inay sameeysteen waxaan leenahay markaa maalin ba ninkii alla u qoraaba xukunka imaada laakiin waxaynu qarankan uu ku socdaa ee aynu heshiiska ku nahay ee uu qarankani ku aasaasan yahay waxa weeye waa sharciyadda dalka hadda maanta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay waxaan ka xumay saaxiibadayo inaanay qaranka sharciyadiisaba garanayninoo أنك سدح ذي يدحس بقرن هل كان حفيز كهدية تكتان أحمد عبد المي هل كان أي تالو ليسن كيني شهادة ذي يدحس بك وحان شاء الله إني هل كان إنت تكتان كسي صورتان إسكو شهادة بانو حيصنة كلا شهادة ما حيصنة شهادة ده يقو حيدا عيان
ديسمبر لابد أكون يلا بيا اللي بعتنك بسنة كان يدعيا وحي كوبت بادي كران بيشن إلا فراو الردي سياسي كحي أيان كوبت بادي كران هذه مدة دائما كلا تشوقو ده الدورة شيء ده وحي كلنا ما نسا صدحية تمنك نوفمبر ما أنك أكدن بينا نا نبوي إن قد عيسا محيو قاوي دي إنا يقو بكد عيسا محيو قاوي دي إنا نسيدا نكسي فكرين كرنا أي طاي عيدا قولة شرعية دي دالك كوهر يسوى مدحوينة محيو قاوة يانا نكو حنو لد بتاقا نهايوكو قيلين إنا إنتا نور نبيه إنتان الدعين وين دورة شدي قبسونتا وين فرسما دي هلا وين إنو قرار كي هلا وين إنو شرعية درعنا أرك أوحى الله إن هاي بارك الله إذا هدم مدحوينه مدحوينه ماها حلقي سباد ما دي بارك حسبي يدي قرن كأي ليهين وذا ددن مدحوينه ومجعوضي بارك أي ليهين حير نمبر فورين كمان نقم منه أو رحلة سياسية ها أبور ما يما قون سنين بارك أي ليهين دستور كقرن كراعي منه بارك أي ليهين لون نمبر 52 تون 2012 امحان كود هذا هو حل هذا حير كنبت قليد قود واحد دستور كقدم بايا قضب كقايحة شرعي كقايحة ايه انك لهاجة ايه محكمة ده هي بليش كوكوش قيار واي ساقة واللون نمبر 52 او كان ما اقون سنين ده هده بعيدة يقون سيهن بايق قلو يدينا يا تاو قد ما نقول لنا شرعي ده بناه كي كيهين انك واحد نقول لنا نمبر 1 كو وأمرك أوجه الرئيس حسبك كل مياه ديانه النهاي وحن الديار النهاي برنامج يدي وضع هذا الكا كوسع بسنة شرعية إيه اللي بتقول يده إيه قوانين تد دور الشوين كسومال الآن إلا جوضة حلو والله بوحن لنا النهاي ما أنت حالة السياسية هي ذلك واحد نبتوه كتير وإنه بتقول يدري مشروه وحن كلون لنا النهاي ما أنت واحد ده صاحب ده سياسي جاكو صابيري دور يطبعن أورو سياسة ده بقى ما أنت كو صابيري مدنا أن كل بس أحبنه مدو اللي بيحدونه يا إنه صابحه مدو اللي بيحدونه يا ككلاينه الرهبه أنك واحد ندوني إنه وضع معارض وإنه وضع رهبان حتى هاتة ما أنت واحد إنه أنك كايق بتخا خمر بويا لا يوان وقلا ururku meel gaar ah baan imika noqonayna saddex dayadu dantaan khasbaysa inaannu maxaanku u raahdayay ururada ku meel gaar ka noqonayna tartanka siyaasiga iyo dimuqraadiyadda khasbaya inaannu badka khamarna isdigno damaanadna aanan haysanin inaannu birta soo baxayno laakiin inaannu dhididno u haradno oo u qeylino oo u orodno oo suxulduubno inaannu soo baxno wax raka ka galay Soomaalidu tiraahda تاسنا أنت عن قبلنا وحوي واتع وضد أنك نلمد حقوق بيليهين حقوق سياسية بيليهين حقوق ذودا ولا مدحوين أنا كبرين ولا كل مي أنا كبرين ولا أعد بكبريين ولا وضني بكبريين حركة يشرعها طور شدة نمبر 91 أيام مرعية وهم كسر أورورنا يا حركة طور شدة إلى اللبدي يكون يلا بدي لبدا حربها جايه nothing more nothing less كليه و خو كغه دوون يحي دورشده markay nu baarlamaanka goonida galeenay marna lo inta local government ka goonideeda galeenay marna madaxweynaha goonida galeenay xeerkaasi wuxu kaga duwan yahay saddexdi xeer baa la isu keeray waxa la hada harmonization ka lagu sameeyay saddexdi xeer baa la mideeyay xeerkaas aan laga soo saaray xeerka imika maanta taageena ururaduna waa ka waxaan kaga baxaya qaranka azaabta siyaasiga ah dantooda iyo sharciyadooda iyo dimuqraadiyadooda iyo hanaanka dawladnimo sida ugu tartamayaan iyo ka hela sidoo hadhowta ku maamulayo waxay ku xiran tahay nabadgelyadana inay ixtiraamaan maamulku sida uu yahayna loo raaco شرعية الدلكنا إلا احترامه كان يكون ترتمان هذه أدوة مهتسنة.